xafladani muuga iyo miisaanka lahayd ee ka qabsantay hoteelka Green Plaza ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa ulajeedkeedu daarana in haweenweynaha ka soo jeeda gobolka Hawd iyo waliba degmada Axmed Dagax ee magaalada Hargeysa ay taageeradooda u fidiyaan xisbiga talada dalka Soomaaliland ayaa kulmiye. Xafladanina waxaa ka soo qayb galay garabada haweenka ee xisbiga kulmiye, waxaana ugu horeyntii ka hadlay halkaasii qaar ka mid ah haweenweynihii taageeradooda u fidiyay xisbiga kulmiye waxayna yidhaahdeen وحرير محمد كسار حكتبيها عالمي جاي ستار تي في مقالة هرقيسة.